waxa maanta magaalada ganacsiga tuuga jaala laga daafray hudheel la magac baxay isoomar hoteelkan oo ka kooban qaybtii cuntada qaybtii kafeteriyada qaybtii hoolka shirarka waxana munaasabadii hoteelkan casriga ka kooban labada dabaq munaasabadii lagu daafray goobjo ka isla markaasna xadhiga hoteelkan ka jaray maamulka degmada ganacsiga wajaale sidoo kale munaasabadii daafurka hoteelkan casriga isoomar ee degmada ganacsiga wajaale waxa goobjo ka aha qayb ka mid ah ganacsatada gudida horumarinta salaadiin uqaal wax garad iyo maamulka ismaamul magaaleedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wajaale halkaasina waxa uu goorayn ka hadlay isla markaasina faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay hoteelkani mulkiilaha hoteelka Maxamuud Ibraahim Gurey oo mid dalka wax qabadkii aan sameeyay aad baan ugu mahadnaqayaa kulli hadalka badin maayo waxaan idinku soo dhaweynayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad idinku soo dhaweynayaa Isoomar restaurant oo jecelahay inaad ka heli doontaan haddii Ilaahay ka dhigo waxyaabo badan waxaad ka heli kartaan cuntooyinkii caadiga ah dadka caadiga ah waxaad iga heli doontaan casuumadihii waxaad iga heli doontaan xafladihii waxaad iga heli doontaan aroosyadii waxa weyn martay qaadkii gaarkii ee cidii muraad gaaralay qayb lagu talagalay baa jirta kulli waxa weeyaan service badan oo aan dareemay inay magaaladeeda wajaalo u baahan tahay iyan magaranaysaa isiri waad suurta gelisay waana ka idinka rajaynayaa inaad idinkuna aad igala qayb qaadataan sidoo kale waxa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray isla markaasina ku amaanay maalgelintan ballaadhan uu magaalada ganacsiga wajaale ku sameeyay mulkiilaha hoteelku qaasha iyo ganacsada kala duwan ee degmada ganacsiga wajaale aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo furitaanka hudheelkan Soomar anagu haddaan nahay salaadiinta aan iyo qaaday salaadiinta degmada waxaan leenahay soo dhawow wixii annaga na qabtana waan ku garab taaganahay ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa mulkiilaha maalka shaqay restoraankan Isoomar oo runtii qabtay baahi weyn oo loo qabay ka dhaleeya ahaana waxa weeyaan diyaar baan nahay waana la shaqayn doonaa aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha ku fikiray inaa uu ka qabsada degmadiisa mulkiilaha u fikiray ee magaalada ku soo kordhiyo horumar buu ku soo kordhiyay waxaan leenahay allah ku barakeeyo goorabaan uga soo safarnay xafladda furitaanka hoteelka waanu nagu ducaynaynaa waa ducaawun maanta wax kale ma lehe waanu ducaynaynaa marka horeysa waxaan leenahay mulkiilaha hantida intaa la geliyey ilaahay ha u barakeeyo adduunka badanna geliyey waa soo dhaweynaynaa insha allahu dee wuxuu ka mid yahay ganacsatada magaalada tagu wajaale mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa mulkiilaha guriga quruxda badan leh inoo furay sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada ganacsiga wajaale dhinaca Soomaaliland iyo maamulka ismaamul magaaleedka tog wajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Maxamuud Ibraahim oo maanta ah mulkiilaha hudheelka Soomar oo aynu maanta joogno daafurkiisa ninka dhisay ee inoo furaya waxaanan ugu ducaynaynaa Maxamuud ilaahay hudheelka uga dhigo kuu ku intifaaco Soomaar oo ah hoteel casri ah oo muhiim ah una muhiim ah magaalada ganacsiga wajaale waxay sameynaysaa macna weyn oo qiimo leh inay u eegno qaybaha kala duwan ee ganacsiga waxaan aad uga mahadcelinayaa mulkiilaha hantida intaa la geliyay shaqaawurka iyo bilicda ugu soo kordhiyay magaalada waanan u ducaynaynaa aad baan u soo dhaweynayaa hudheelkan cusub ganacsadaha hormariyey ee isku hawlay inuu hantidan geliyo waanan la shaqaynaynaa inaan amnigiisa sugno inaan sharaftiisa sugno dhammaan bulshooyinka wajaalana saasaan ula dhaqmanaa annagaana ka mas-uula amnigooda guled Cali Ibraahim Gacse Sab TV degmada ganacsiga wajaale war saaxib maxaad noo kicisay riyo wanaagsan baan ku riyooday shirkadii Telecom oo soo kordhisay adeeg la yiraahdo kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso kumaad riyoon ee waa run hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland
تيو واتلسوم.